مرحبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جودهم بخيرتك كل دوان أدب أنا هودا توس كنا قد دعونا يساي ميل كاستا يجوب كاستو كسوقتي بو حن دلنا كلام برواقات كنا سولوا دا وركي تي في جسم علي كيبل وحلي جنا دكاي من دونا استوديو تي في جو كل مجال درجيسا وركنا واحد لنا سعودين دونا أنا جوا فيصل محمد آدم فيفا قدبدا وركي جوجو ووينيد كسوكودو دونانا واحا كاميدا جيركي خميس له كلها وزيرة حكومة دا سوماليا ولاقاقا هدلي أمنيقا يدورشوين كسوماليا حكومة دا سومالي لان او مركي وقو ريسي كهدا شي اسكو دا إن سببي دمشي داوا لحمري قومي دا سومالي دا يورمدا او ودا داقا قيبا كاميدا باريقا دل كيتوبيا قيبا كاميدا سوقي دا هرقيسو او مالين تلابا دايسو فوتسارتي قادلا آن دب سببي خزاره انتياد او كاكا اي قيبا كاميدا حيرا دا حقر دير دل كينيا قطب دا سيكو كلفا فاسم بغو دويسو دياريا امي كياتنا كسو دوا دا قدر ادي كبلشدا قيبة كميدة سوقية دار جيسان وحمالين تيلابادن سوين حيليغان لوغة دريميه چادلا آنسو وچادهي كدو مركي اسكو دا عياي دحمرين قوميه دهان سومالي دا يورمدا ادهيه باريغا دل كيتوبيا ورينا عيدروس بيرشيح ايا قيبة كميدة سوقية دار جيسة سودال كوتيغي واربحين تاني نوغة دياري magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa ku nool dad lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo qof kuwaas oo ku nool xaalado kala duwan qaadkuna waxa uu bulshadaasi u saameeyay si baaxad leh waxana jira shaqaale iyo shirkado ganacsi oo u yeebkeena kuwaas oo gawaadhi kaga soo daabula dalka Itoobiya iyaduna daraasado kala duwan ay soo saareen culimada iyo aqoonyahanka ku nool magaaladani ay tilmaameen إن Soomaaliland dadka ku nool kaga baxdo qaadku sanadkii lacag kor u dhaafaysa 386 milyan oo dollar badina dadku ay qootaan cunista qaadka magaalada Hargeysana waxa hadda muddo laba cisho ah soo gelin qaadka kaasi oo hakad ku yimi isla markaasina ay sababtay kadib markii qoomiyada ka soo kala jeeda Soomaalida iyo Oromadu oo isku dhac sababay dhimasho iyo dhaawac oo ku dhex maray dalka Itoobiya meheradihii la fariisan jiray xilliyada qeylada waa kuwa guud ahaan bahaawanaya oo albaabada u laaban yihiin halkan idin muuqatana waa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee lagu qeylo magaalada Hargeysa suuqyada wadooyinka iyo goobaha cuntaduna waa kuwa ay guud ahaanba soo buux dhaafiyeen dadkii ku mashquuli jiray qaadka TV-ga Somali Cable waxa uu kuur galay waxna ka weydiiyay sida ay u arkaan qaadka maalintii labaad ka maqan magaalada Hargeysa sida dadka ka ganacsada kuwa cuna iyo kuwa yoga cuntada iyo darawalinta gawaadhida yaryar ee tagaasida waxayna dadkaasi badidoodu codsadeen in sidaasi uu ku maqnaado qaadku halka qaar koodna ay tilmaamayaan inay u darsadeen una baahan yihiin inuu si degdeg ah u soo galo magaalada Hargeysa waan ku mambalyeenayaa in qaadku magaalada laga joojiyo dadkii soo shaqo tageen masaajidadu soo buuxsamay saaka salaadii hore waxa halkaysay dadkii aan suuqo cidada ahaan jiray oo buuxo dadku islaafay ilaa yahay oo jaam noqday markaa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu saan laga maqnaado qaadku wanaagsan yahay waayo anagu qaadku aan ku shaqeynaa qaadku waxba soo saar badan buu leeyahay magaalada oo kala furfura waadi arkay dad magaalada muqasay tahay qaadkaana waxa la leeyahay loo soo daayay waayo qaadka waa lagu shaqeeyaa hawlo badan buu kala wadaa waxaana taxi laanahay magaalada Hargeysa ka dhex kala goosha sida runaanta maanta markii jaadkii laashay ilaa maanta la joojiyay anaga dakhli badan baan soo kordhay dadkii jaadkii way raadinayeen marba kulay baa leeyahay kulay macil calaamadiina geebal inuu yaalo jaad maanta la leeyahay mar jigjiga yar maanta waa jaala loo baxay jaadkii laga dooranayaa marka wallahi aad baa xagga taxiga mal dhaqaale aad weyn ma noo soo galay anaga joojinta waxba ma noogu jira haa shaqo noogu jirta ba dina harun baa leeyahay taxi laanahay taxi adee waxa nagaga daraba shaqada oo chat baa hadba oo mid ka baa chat kimar hadaan jirin waxaan leenahay deer ummadii waa iska wada xiranta dhulkii waa wada xiray kolayadii waa wada xiray meel loo tagaa ma jiro taa waa chat raadin tin magaalada soo daayaysa ummada horta Soomaaliland boqolkiiba boqol horta waan hambalyeenaya waa gulu soo hayto ummada Soomaaliyeed anigoo taageersan in chatkan igala joojiyo deer reasonkan la yahay igala joojina waa la wada arkaya shalay maanta kaliya isbeddelka jira waa la arkaya dadku waa nasteen xagga jeebka hadda noqoto xagga dhaqaalaha hadda noqoto alxamdulillah markaa waxaan la iwaali kale ma way jiraan saga haynba ma garatay oo sida raxmaan raxiim waan magaalada wada arkay deer wadaad mad moota magaaladii lagu kala xiranayo subaaki si magaaladii waxaad moodaa waqaadkiin ay magaaladu qaadkiin ku la socodayba oo u darsanayba anagana dhawrkaa u naxnayba
waxaan leedahay qaad kale suudiya qaad kale suudiya qaad ku tan halku suudiyaan leeyahay taa waa caadi dadka aqalkiiba ku soo noqday waa la sheekaysanaya qof aadan 20 sanoodood arag baad suuqa ka heleysa dadkiiba isu yimi qof waliba meel buu ku xidhnaa maqsin buu ku xidhnaa maxabiis baa lahaa dadkii wataa ilaahay soo furay suuqa marayaan waa xor nasab weeye saameynta uu meesha ku sameeyey dakhlina ma jiro dakhliga lacagteenni waa inoo jabaaqanaysaa lacagteenni waa baaqanaysaa caafimaadkeennina wuu jirayaa lacagteenni way baaqanaysaa caafimaadkeenni wuu jirayaa haddii ilaahay kuu sama ogol yahay ummaddu way isu imanaysaa fakir bay keenaysaa awl way kala xidhnayd saaha ku maqnaadaan leahay qaadku hayna daayo hayna daayo ilaahay saasaan ka baryayna marka murqaan baa iska halu wuu iska qayl jira bacad kan ka fursan jira tiilaa salay tuma haylo qol yaa bolo yool hargeys bi saasi u taagantahay walaal oromadii waa lay qaad lama hayo yurobi imka nairobi ay ka keeno hargeys ba ah hal tuma saaxan sir usugi tabatro war cadu urtilaati ka waxa soo jeedinaya qaad kala doonan la yaalo ha may war ku shaqaysan jiray marra bacad kan ku fursan jiray tan ku muraana war shaqada uu ka jiray kicin jiray baan ahayn inkastoo imkaanu ka raysanay noloshaydiina uu saameeyay ilaahay hanaga maqnay siyaabo online ah waayo reerahaygina biilkoodii waan helaynaa noloshaydiina alxamdulillaah annagoo free ya oo bad qabna ayaan guriyahaygu rawaxaynaa miya xisbiga mucaaradka wadani ahna musharaxa jagada madaxweyne isla xisbigaasi ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena Naasir Kayd. waxaa maanta soo dhaweyn meeqaamkeedu aad u sarreeyo oo ay ka qayb qaateen dhammaanba qaybaha kala duwan ee taageerayaasha xisbiga isbuldoonka ee wadani oo hogaaminaya musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi mudane doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo wafdi culus oo safarkan ku wehelinayay loogu sameeyey degmada qoyta oo dhinaca galbeedka ka beegan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbigaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbigaasi oo fariimo kala duwan hawada u mariyay taageerayaashooda madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi waxa aan leeyahay fariinta aan gobolka Togdheer iyo degmada qoyto kaaga sida waxa ay tahay waxaan madaxweynaha mustaqbalka ee 5 sano inuu yahay cabdiraxmaan ayaan halkan maanta ka sheegaynaa maan gaalno ku soo dhaweynaa waqtiga ballaaran ee hoggaaminaya musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi iyo hoggaamiyaha xisbiga iyo waqtiga ballaaran ee kale oo hoggaaminayo waxa halkan aan joognaa waa degmada qoyta oo aad iyo aad si aan la arag oo la maqal uga qayb qaadatay soo dhaweynta madaxweynaha mustaqbalka iyo waqtiga ballaaran ee uu hoggaaminayo waxaan salaamay ha guuleysto aniga saameynta gaarka igu leh ee gobolkaygiiya iyo shacbigaygiiya oo taageeradayda cabdiraxmaan aan u soo sheegay in gobolka Togdheer ay ugu badan tahay saaxiibkay Ramaax oo maanta u xiibsiibtay guddoomiye xisbi oo aad tabaysaa guddoomiye gobol aad iyo aad baan uga xumahay insha allah laba bilood baa idiin hadhay labadaa bilood waa samraysaan laba baxraan ku leeyahay maanta degmada qoyta waxaan leeyahay sida fiican ee isu nidaamiseen ee noo soo dhaweyseen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan leenahay maanta waa maalin weyn waa maalin qaaliya waa maalin culus waa maalin ay marayaan reer somalilan oo wata murashixii munaasibka ku ahaa madaxweynenimada qaranka somalilan ee ay igmari iyo galbeed isku raaceen way ka muuqataa Burco waxaanan ku ogaa xamaasad dheeraada anagu waa halis baan leeyahay waxa weeye hala bedelow habeen baa inaga xiga ka habeen waa diyaar garowgii safarkayguna wuxuu horaantiisii hor dhac u yahay diyaar garowga aynu isu diyaarinayno ololaha kaambeynka maalintii guushana 19 habeen baa inaga xiga insha allahu tacaala maalintii guusha 19 baa inaga xiga muuse iyagaaba qiruuxay hadda dalku xaaladaba ku jiraa dalku xaalada muuse sheegay muuse bixi laftiisa xaaladaba ku jiraa wuxuu hadda reer kulmiya sheegay oo tal xaalada adag yaa geliyay ayaga xaalada adag ninkii geliyay ka saari kari maayo xaalada adag ninkii geliyay xal keeni kari maayo aanu leenahay
anigoo ku hadlaya magaca wafdiga waxaan u soo jeedinayaa shacabiga gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan sida midnimada ah, sida milgaha leh, sida xamaasadda leh aad noo soo dhaweyseen. Somaliland ka dhacay ilaa berigii gobonimo doonka Ingiriiska wuxuu ka bilaabmay haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo ugaaska iyo dhammaan si gaar ah ugu mahadnaqaya degmada Qoyta. Waxay la tahay magaalada webiyaladay baa la yidho ilaahay bayna horta madal khayrka u weydiinaynaa, mid degdegayna u weydiinaynaa. Laakiin waxaan is leeyahay biraha halkan lagu taxay ilaa iyo sheekh laba riig bay uqudi lahaayeen malaha. Waa ka mid ah dowladnimo wadani u keenaya qarankan dowladnimo tiirdhexaadkiisu tahay cadaalad. Safarkii wafdigaasi uu humay ekaan oo keliya degmada Qoyta, balse waxay soo dhaweyn aan hore looga baran kala kulmeen bulsho weynta magaalada Burco, waxaana indhaha ugu qabanayeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi oo safaf dhaadheer u taagan sharciyada magaalada Burco si ay soo dhaweyn miisaan leh ugu muujiyaan wafdiga hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaana wafdigaasi xadhiga ka jiray xafiisyo dhowr oo xisbigaasi ku yeelan doona gudaha magaalada Burco. Ugu dambeyntiina waxaa wafdigaasi loo gelbiyay Hotel Plaza oo ay ka degaan magaalada Burco. Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir K, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, Burco. Kulankii Khamiislaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagaga hadlay amniga iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Kulanka golaha wasiirada maanta ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin warbixin dhanka amniga ah oo laga dhageystay wasaaradda amniga, socdaalkii wasiirka Gaashaandhigga ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale warbixin laga dhageystay guddiga madax banaan ee doorashooyinka dalka, taasi oo ku aadan in marka la gaaro sanadda 2020 dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Kulanka golaha wasiirada ee maanta dood dheer kadib waxaa lagu ansixiyay hindise sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida marka ay howlgab noqdaan. Kulanka golaha wasiirada marka uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ugu warbixiyay saxaafadda kulanka golaha wasiirada maanta waxyaabihii looga hadlay iyo hindise sharciyeedyada ay wasiiradu ansixiyeen. Shirka caadiga ah ee golaha wasiirada oo maanta shir guddoomiye ra'iisul wasaaraha xukuumadda qaybtii hore qaybtii dambena ra'iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ka mid ahaayeen arrimaha amniga, qorshaha guud ee doorashooyinka dalka, hindise sharciyeedyo ee lasoo xigtagay golaha, iyo dib u eegis lagu sameeyey xirasaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii golaha wasiiradu waxay warbixin ka dhigeysteen hay-adaha amniga, wasiirka amniga iyo wasiirka Gaashaandhigga. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in nabadiisku ay baryahan oo ahaa qalalaaso iyo horbixiyo iyo dhibaatooyin ku hayo shacabka Soomaaliyeed gobolada qaarkood. Hay-adaha amniguna ay wadaan dadaallo arrimahaas looga hortagayo howlgalladii magaalada Baydhabo. Ujeedadana ay ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guntada lixdanaadka in lasoo qiimeeyo heerka ay ku diyaar garoobayaan in amniga dalka loo hanto. Qorshihii ahaa in AMISOM looga maarmara laga shaqeynayay sida ciidanka loo hubinayo inay diyaar u yihiin. Arrimahaas ayagana si wanaagsan u socdo. Maanta shirkii golaha wasiirada waxaa lagu casuumay oo yimid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo guddoomiye ay ka taxxiliinayay. Guddiga waxaa laga dhageystay warbixin ah qorshahooda guud iyo istaraatiijiyada uga degsan sidii dalkan doorasho hal qof iyo hal cod looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha ra-iisul ku-xigeenkaba iyo golaha wasiirada waxay aad ugu nuuxnuuxsadeen in oo ahaa dowladdan ama xukuumadda inay mudnaan gaara siinayso in dalkan doorasho ka dhacaan marka muddada dhammaato, doorashadaasna ay noqoto mid hal qof iyo hal cad ah. Guddigu waxay soo bandhigeen istaraatiijiyadooda, waxay sheegeen in wadamo Soomaaliya kale ah daraasad kusoo sameeyeen oo caqabadahan haysto kala haysta, weliba kuwa Afrikaana
isla markaana ay aad ugu qanacsan yihiin in la qaban karo doorashooyin xukuumadda iyo dowladda caqabadaha jira iyo shuruucda iyo macaamilaadkaaid aad iyo aad baa maaragtay guddiga iyo warbixintoodii golahan u dhegaystay. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo raysi gaarsiiye Somali Cable ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee guud ee isla magaalada Gaalkacyo. Wariyeena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixinta warkaynoo diyaariyey. Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Dr. Maxamed Xuseen Aadan oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xanuunka jadeecada oo muddooyinkii dambe aad u soo ritay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Guud ahaan gobolku maalmahankan waxaa noo socda si joogto ah xanuunka la yiraahdo jadeecada ayaa gobolka dhan si fiican uga socda. Maanta aan kula hadlay isbitaalka dad ku dhow 100 qof oo ay lix yihiin muxuu ahaa dad waaweyn ayaa qaybaha jiifa muxuu ahaa isbitaalka oo xanuunka jadeecada ah. Dhinaca kale takhaatiirtu horumar fiican bay sameeyeen oo dadaal bay wadaan. Annagu hadda support waxaan ka helaa hay-adda MSF oo qaybaha caruurta, dadaal aad iyo aad u fiican baa jira. Maalinta ugu yartahay 200 ilaa 300 ilmood ayaa isbitaalka keer ka hela, ama ahaado iyagoo ah bukaan socod, ama ha ahaato iyagoo ah muxuu ahaa dad ilmo jiifa ama kuwa nafaqo la siinayo. Marka guud ahaan dhinaca kale xanuunada chronic-ka ayaa gobolkeena isbitaalka culays ku haya. Waxaa maalmahakan aad u batay oo dadka raba aan la wadaago bulshada, xanuunada cancer baa soo saaideeya, waxa iyaguna kor u soo batay xanuunada muxuu sokorowga iyo dhiigkarka. Bukaano badan baa jira oo isbitaalkan keer ka hela oo daweynta muxuu ahaa bukaan socda egtada iyo qalnimada muxuu ahaa doorashada electiveka ah oo si joogta isbitaalkan u sameeyo. waxaan kaba yeenaa ka jawaabnaa emergencyska muxuu ahaa qalnimada ama ahaadeen traumayaasha shilalka baabuurta ama kuwa colaada u keenaan. Marka isbitaalku saas ayuu u dadaalaa. Isbitaalkana way ogteen waa isbitaal dowli ah oo public ah oo hoosimaada wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Adeegyadiisu waa adeegyo muxuu ahaa ishee public level ah, saas ayuu ku shaqeeyaa. Marka khayrkaas ayaa noo socda. Waad ogtihiin hawadii hadda way isbedeshay, waqtigeedii waxaa bilaaban doonaa roobabka insha allah. Dadka waxaan ka sii muxuu ahaa wacyigelinaynaa haddii la yiraahdo inay loo diyaar garoobo climate-ku markuu isbedelo, hawada ay kulaato oo cimiladu heemida tugaabaato, ilmo yowga yaryar iyo dadka da-da ah kulaylka noocaas ma adkeysan karaan. waxaa ku imaanaya xanuunada muxuu ahaa sheekhanada keena sida nimoniyada ama waxay ku dhici karaa xanuunada muxuu ahaa swine fever-yada. Roob markay da-aan ciidda waxay weynaan fajignaanaa, weyna cabowdooda hoose, weyna drainage-yada iyo wixii hadday wax jiraan magaalada ay la hadlay sii hagaajiyo. meelaha biyo fariisanaya weynaa biyo fur meela biyuhu aadan in loo sameeyo weeye. Annaga wasaaradda yada caafimaadka xilalkana saaran waxa weye wacyigelinta inaan dadka miidiyaala kala xiro waxyaalaha dhibaatada keenaya. Sayid Cali Cali Nuur Cabdi, Sayid Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo. weli waxay soo taray weedhaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliland xukuumadda ku durayaan kadib markii gaabis xooggan xilligan soo food saaray shaqo maalmeedkii ka socon jiray dekedda weyne caalamiga magaalada Berbera. tani intii ka dambeysay markii ay la wareegtay shirkadda DB Wall. Axmed Xasan Cali Liike oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani oo raisi gaara gudaha argiisa ku siinayay TV-ga Somali Cable ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku go'aansaday dalab kaga yimid dowladda Imaaraadka, gaar ahaana shirkadda DB Wall ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai, isamraantana xilligan gacanta ku haysa marsada weyne caalamiga degada Berbera. waxaanu tilmaamay in isla dalabkaasi ay aqbaleen musharixiinta kale dhigiisa doorashada kula loolamaysa ee kala hogaaminaya xisbiyada kulmiya iyo ciidan. waxaanu tilmaamay in ujeedada dalabkaasi la xidhiidhay sidii musharixiinta doorashada ku hirdamaya looga saxeexilaa in hadba musharaxa soo baxa aanu faragelin heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DB Wall ee ballaarinta dekedda Berbera, laguna dhaafsado dhaqaale xaqulqalina oo ay dee wixii heshiiskii xaaraantaa ka wada hadlayeen iyo xaqulqalinkii waxaan saddexda musharax ee xusbiyada noogu yeedha
سيانو غصحيح نو هشيس كان حرام تا هلو كول صوبها إنانو جوجين او سيدا حريتان كبربلكو سيوالو لابدي حسبي حسبي قدومي مصرحي كلمية ايك مصرحي اعجبو ويتاقين حالكا وحاني كومغين دوي ساعدن وحاني سوغادن يعني حق القالن كي aan xiritaankii berbera ay soo qaadanayaan wana soo saxayaan xiritaankii berbera halka gudoomiyaha xisbiga wadani uu ka diiday inuu dhibi wax la kulmo inuu la kulmo aan heshiiska xaraanka isna ansixiyo inuu xaq u qalin ka qaato berbera halka uu ka diiday aan maraakiibtii ee diila soo raray badweeytay taagantahay sixir bararkii iyo xiritaankii berbera ayaan ay xiritaankii dekedda berbera ayaa naafiyay dalka gaar ahaan berbera waa xiligii kulaylaha waqti adag bay ku jirtaa waxay ku tiirsanayd dhaqaalahoodu iyo dhaqdhaqaaqeedu iyo noloshoodu dekedda berbera maadaama dekeddii la xiray maadaama sixir bararkii boqolkii doolar hal milyan iyo boqol kun ay marayaan waxa ay maanta berberi ku sugantay xaaladka guuraaya oo dadkii ka yaaco oo ay xilantoodu ka qaliyo joogo iyo dhibi wool labadaas ma maanta jooga waxa markaa yaalaan ka hadlayaa berberi maanta way xilan tahay waxa sabab u ah dhibi wool oo la moodayo inay wax qabanayso heshiiska xaraanta dowladdu la gashay ee ay dhaqaalaha hoose ka qaadatay ayaa xidhay waana arrintii ay sitay handaraab berbera oo lagu xidhaabu ahaa sidaas ay u xidhantay markaa berberi waxaanu sidoo kale shacbiga ku dhaqan magaal xeebeedka berbera iyo sidoo kale gudahaan somaliland ugu baaqay inay xilligan codkooda siiyaan musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo ku sifeeyey inuu yahay mas-uul xilligan u hoggaansamaya sidii shacbiga looga samatabixin lahaa sixir bararka saameynta hoos u dhaca dhaqaale ee shirkadda db world dekedda berbera xilligan ku sababtay iyo sidii shacbiga looga taageeri lahaa marxaladaha adag ee soo wajahay eesan lagu tahay abaartii baaxadda weyneed raadadkii ay kaga tagtay shacbiga shacabka reer soomaaliland waxaan ugu baaqayaa qaranka soomaaliland waxaa u dana xusbiga wadani berbera waxaa u dana xusbiga wadani waxaan baaq dheer iyo mid gaabanba u dirayaa in gucula arod loogu tago inaa ku ciil baxdaan fartiinii inaa ku ciil baxdaan codkiina inaa ku ciil baxdaan qarannimadiina inaad taageertaan maanta cidda badbaadinaysa qarankan badbaadinaysa berbera waa xusbiga wadani marka waxaan idinku boorinayaa haddii alla ka dhigo ilaahayna hadinla garab galo in musharaxa xusbiga wadani cabdiraxmaan cire uu diiday xiritaanka berbera uu diiday xaqulqalinkii uu diiday heshiiska xaaraanta ah ee berbera lagu xidhaayo oo codkiina siisaan xusbiga maanta rajada soomaalilan oo dhammi ku jirto xagaaga iyo sixir bararka iyo xiritaanka berbera iyo biyo la-aanta iyo mushahaar la-aanta idinka saaraya haddii aad ku garab gashaan inaad gucloolad ugu tagtaan xusbiga wad magaalo xeebeedka ganacsi ee berbera ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn ganacsatada kala duwan badeecadaha kala soo dega ay uga deyrinayeen marxaladda xilligan soo wajahday iyagoo aan qaarkood tilmaamay in haba yaraatee aanay dekeddu sidan ku sii shaqayn doonin bilaha soo socda kadib markii ay tilmaameen in maraakiibtii iyo doonyihii ganacsi ay wateen sifa ka baxsan sharciga u yeela dekedda xilligan ay kula dhaqmayaan mas-uuliyiinta shirkadda db wool waxaana sidoo kale qaybo ka mid a shacbiga berbera xilligan tilmaamayaan in hoosu dhac dhaqaale magaalada soo wajahay xidhnaanta dekedda aawadeed oo faysal maxamed aadan faysal fifa tvga caalamiga somali cable magaalada hargeysa mas-uuliyiinta dalada dhallinyarada heer qaran ee soonyo ayaa munaasibad sabootina u sameeyey shan arday oo waxbarasho lacag la-aana ka helay jaamacad ku taala waddanka ingiriiska
مسؤولين تدلل دارن يرى دهر قرن يسون يوسيان بقى ذي برامج ذا كلا دون يقو تلقلن إن يكون يري جريان ده يرتري سمال لان إذا مر هن تنا دنك كلا كدول يدور كدلل دو أساسا تهاي إكوب إنت كرو قادد دقرات كدا يرتا أيابين كي حاليا أوي سيمبلارن أو دنك كلا دو ذي كل مانين كوسي زبوتيشان دارن يرى أقوي هنا أو برشا العقلانا كهلا جامعات كمي دو كوغو عاسن إكا ديسان دل كإنجريس كا حال كاني وابر حد وين إورا إس لغودا حين دابك غودا حرون تدلل دو كلا دعي كودا هرجيسا وهاي دهالك حالي أوبلين سي زبوتين dalinyaradan agaasimaha fulinta dawladda dhalinyarada ee qaranaysanayo wasiirku xigeenka waxbarashada qayb ka mid ah urada inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka arimaha bulshada dhalinyarada waxbarashada lacag la'aanta heshay ee la siisabootinayo ay ku lamaanayeen dhalinyarada qoyahana oo hore uga soo faa'iideystay fursadaha waxbarasho ee dalka ingiriiska ayaa halkaas ku sugnaa waxaana intii munaasabadu soconaysay halkaas ku dhaxmartay dood xiisa badan dhalinyaradii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale dhalinyarada fursada waxbarasho helay iyaduna su'aalo dhowr ah lagu weydiinay kuwaas oo ku qotoma sida ay ku xareysteen ilitaanka waxbarashada lacag la'aanta iyo qaabka ay u ambabixi doonaan waxay rajaynayaan inay ka soo faa'iidaan iyagu galaya xagga baasaboorka tagideedu iyadu wax saa u sii dhib badan ma leh aanu baasaboorka Soomaaliland baan aan ku tagi doonaa insha Allah waana garanayaan inay ay qiimeynayaan systemka maxay dhahay grading systemka Soomaaliland iyo maxay dhahay ka Uganda oo degree koowaad ku sameeyay iyo ka Kenya iyo maxay dhahay ka Ingiriis ku xogaa farqi yar ba oo dhaxeeya laakiin muhiimadu waa maxay marka shahaadada la upload ad systemka gashatid markiiba grading systemka nooca aad adigu rabtid ayad gashanaysaa tusaale ahaan hadii systemka aad qaadatay yahay noocan 5 GB uu yahay sida tusaale ahaan 5 out of 3 baan keenay ama 4 aad uu yahay tusaale ahaan systemka wuxuu leeyahay portal xagga hoose lagaga qorqoray udaha ama marka la xareysanayo waxa ku jira baa moogtahay master iyo waxaasba kuma qorna requirement uu qofku waa inuu degree haysto haddii qofku degree haysto waxa weeyaan shuruudii uu buuxiyay ama master haysto ama PhD haysto muhiimki waxa weeyaan ee qofka ku xiran waa inuu muxuu ahaayay waxa dhanka kale isla doodan dhinaca socotay isla markaana qayb ka mid ah su'aalo dhowr ah ay ku weydiinayna qoyahanku dhalinyaradii goobta ku sugnayd isla dhalinyaradii fursadan hore uga soo faa'iiday kuwaas oo dhankooda si guud dhalinyarada ugu sharaxay qaabka ugu habboon ee aqoon mugle looga kasban karo isla jaamacaddaasi su'aalo dhowr ah oo inta badan si toos ah u taabanayay waxbarashada lacag la'aanta jaamacaddan sida loo xareysto iyo fursadan sida looga faa'iideysan karo ayay dhalinyaradu isku weydiinayeen hawl kale ma ka qaban kartaa dalkaasi ingiriis ee aad joogto dabcan ha hawlo badan baad ka qaban kartaa marka waxbarashada noqoto de waxbarashadu waa lacag marka hadii aad awood leedahay inaad courses kala diyaariso waad samayn kartaa waxa kale oo dhawliba xaq u leedahay inaad ka shaqeyso dalka Ingiriiska muddo aad ay joogto 7 ilaa 20 saacadood ayaad xaq u leedahay inaad shaqeyso dadka aan professor ki iyo dadkii macallimiinta dhigiyay nidaamki sadar la sayaa kadiga macallimiinta adii waxa lagu effort baa la qabanayaa maasa madaxdi Ingiriiska ee wasaaradda hoggaamiyada meelahooda xafiisyadeeda haystay baa lagu keenayaa masadarnaysa bal loo gaamiyashi xisbiyadeeda koran markaan joognay waxa socda aad hodishiyo ha Brexit ayaa aad u kululaa waxana intii doodu socotay si toos ah u xidhiidhinayay agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada ee qaran ee Sanyo Umar Uusmaan Miigane wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland agaasimaha fulinta dalada wadada aan dawliga ahayn ee Sonsof Qoraajama Muuse Jama iyo xubno kale oo aqoonyahan oo goobta ku sugnaa ayaa dhankooda halka heeray kooban oo waxbarashada ku aadan ka jeediyay dhanka kalena dhalinyarada ku ganayay weedhaha oo ka tusaaleyna way ku dhiirigelinayaan in waxbarashadooda si laba laabaan isan yahay waxaynu ku sugannahay xarunta guud ee Sanyo oo xugwadaag aynu kulanahay dhalinyarada reer Soomaaliland ee ku guuleystay waxbarashada Jibini scholarshipka sidoo kalena aynu wareysanayno waaya aragnimadooda dhalinyaradii soo dhameysatay inagu iskuma imaandayn bal waxaan u keenayaa maxay faa'iideyno leeyahay iskuna deemayno sababtoo ah awr horey socodkiisu leeyahay ardigii ka horreeya dalkaysa oo wax barati kale sameynayaan waxba soo saareynin ardigii ka horreeya dalkaysa oo isagii adigu kulamido kaas hor jeesanaya waayo waxaan la qaadanaynaa theoretical-ka hadii aynu markaa cilmigan aan baranayno aynu si barati kale u qabadan ka faa'iideysano waxaynu gaadhaynaa in dalkeenu horumar gaadho dalkani wuxuu ku badbaado madayntiisa kale kaga duwan yahay oo qaramada kale ee Afrika oo dhan kaga duwan yahay halkan wuxuu ku soo gaaray waxa uu isagu leeyahay oo iska dhixarkayay aw tiiban ka dhaxarkaa halkan tiiban ka dhaxarkaa sababtoo ah tigiisa
تدوقف باتجاه شنكم بديوا سمال لندن السودان. قیب کمی دست سوق در گیسان و حمالین تیل بعد نه سو این حلقان لوگد ریمی هچال آنسو و جدای کدیمر کیس کو دعایی ده مرد قومی ده آنسو مالی دیو رمضا ادکه بریگ عدل کیتوبیا وریانا عیدروس پرشیح یا قیب کمی دست سوق در گیسان سوق دال کوتگی ور به حنتانه لوگد دیاری magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa ku nool dad lagu qiyaaseeyay ka badan 1 milyan oo qof kuwaas oo ku nool xaalado kala duwan qaadkuna waxa uu bulshadaasi u saameeyay si baaxad leh waxana jira shaqaale iyo shirkado ganacsi oo u yeebkeena kuwaas oo gawaadhi kaga soo daabula dalka Itoobiya iyaduna daraasado kala duwan ay soo saareen culimada iyo aqoonyahanka ku nool magaaladani ay tilmaameen این سومالی لان داد که کنول که گپ به حدوقات کو سنت کل عکر دافع سه صدح بقول یه سیده دی لحدن میلیون دلار بدن داد کوای قوتان عن استقاد که مقاله هرگیسنا وحه هضا مدل و عشها سو جلن قاد که کاسو هکت کویمی اسلام کاسینا ای سبب تکه دیب مرکی قومی دکسو کل چه دا سومالی دا یورامدو او اسکودع سبب دیمش یه دعو او کوده مراید دل کیتوبیا مهرده اللي فريسان چرين حليا دا قيلادا واكوا قودهان بها ونيا والبابد اولابينهين هالكان دين موقتنا وامد كاميدا قوبها وقوا وين الوغو قيلا مقالاد هرگيسا سوقيا دا ودوين كايا قوبها عنتدنا واكوا قودهان بسوب وحدافيين دادكي كومشقولي چرين قادكا تيفيغا سومالي كيبل وحا وكور غلاي وحنا كوي ديا سيدا يواركان غاد كمالين تيلاباد كمقن مغالاد هرگيسا سيدا دادكا كاقن عصادا كوا عنا ايا كوا يوغا عنتادا ايا دراوالين تا قواردي دا يريرا تاها سيدا وحانا تادكاسي بديدو دو عصادين ان سيدا سيوكو مغنادا غادكو هالكا غاركودنا اي تلماما يان ان اي اودار سادين انا باهيهين ان سودك داگا وصوغ غلا مغالاد هرگيسا balyanaya in qaadku magaalada laga joojiyo dadkii soo shaqo tageen masaajidada waa soo buuxsamay saaka salaadii hore waxa halkaysay dadkii aan la suuqo cidada ahaan jiray oo buuxo dadku islaafay ila yahay oo jaam noqday marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in saan laga maqnaado qaadku wanaagsanahay waayo anagu qaadku aan ku shaqeynaa qaadku waxba soo saar badan buu leeyahay magaalada oo kala furfura waad arkay in magaalada ugu gaasatay qaadkan waxa la leeyahay loo soo daayay waay qaadka waa lagu shaqeeyaa hawlo badan buu kala wadaa waxaan taxi laanahay magaalada Hargeysa ka dhex kala goosha sida runaanta maanta markii jaadkii laashay ilaa maanta la joojiyay anaga dakhli badan ma noo soo kordhay dadkii jaadkii way raadinay marba kulay ba leeyay kulay macayda calaamadii laga barinuu yaala jaad maanta la leeyay mar jigjiga yar maanta wajaala loo baxay jaadkii laga doonaya marka wallahi aad baa xagga taxiga mal dhaqaale aad weyn ma noo soo galay anaga joojinta waxba ma noo jiraa shaqo noo jirtaa dina haru ba leeyahay taxi laanahay taxi ade waxa nagaga daraba shaqadeedoo chat ba hayba oo mid ka wad chat kimar hadaan u jirin waxaan u leenahay deer umadii oo iska wada xidanta dulkii wada xidhay kolayada wada xidhay meelo tagaa ma jiro waa chat raadintii magaalada soo daayaysa marka waxa la leeyahay umadda Soomaaliland boqolkiiba boqol horta wanaagsan baleenaya waa gulu soo hayto umadda Soomaaliyeed anigoo taageersan in chatkan naga la joojiyo deerisinkan la yahay naga la joojinay wala wada arkaya shalay maanta kaliis bedelka jira wala arkaya dadku waan nasteen xaga jeebka doon qoto xaga dhaqaalaha doon qoto alxamdulillaah maka waxaan la yeeli kale ma way jiraan saga haynba ma garatay oo sida arxmaan raxeem waan magaalada wada arkay deer wada mad moota magaaladii lagu kala xiranayo subaaki si magaaladii waxaan moota wa qaadkiin ay magaaladu qaadkiin ku la socodday baa aan u darsanay baa anaga dhowrka aan naxnayba waxaan leeyahay qaadkii la socodiyo qaadkii la socodiyo qaadkii u dhaqan lagu socodiyo aan leeyahay taa waa caadi dadka aqalkiiba ku soo noqday waa la sheekaysanaya qof aadan 20 sanadood arag baad suuqa ka heleysa dadkii baa isu yimi qof walba meel buu ku xidhnaa maqsin buu ku xidhnaa maxaabiis baa lahaa dadkii wata ilaahay soo furay suuqa marayaan waa xor nasab weeye saameynta uu meesha ku sameeyay dakhli lama jiro dakhli lacag jeedni waa inoo jabaaqanaysa lacagteenu waa baaqanaysaa caafimaadkeenina wuu jirayaa lacagteenu way baaqanaysaa caafimaadkeenu wuu jirayaa hadii ilaahay ku sameeyo ogol yahay ummadu way soo imaanaysaa fakar bay keenaysaa awl way kala xidhnayd saaha kum maqnaadaan leeyahay qaadku hayna daayo hayna daayo ilaahay saasan ka bariyana barka oo murqaan baska wuska qeyl jira bacad ka ku fursi jir tiilaasay tumaayro wol yaa polo yool hargis bisay si taagid
حكومه سومااليلان اي مركو غوريسي كاده شيخ خساره حديمشه دي داو سببي اي دخمري قوميدها سومااليده اي ورمده اي دلك ايتوبيا اذا مرانتا الشعب سومااليلان او باقين حبيراتان اي سامين كو كينين بشده كسو جيده قوميده ورمده كو دقن ديغانده سومااليلان ورينا ادروس بيرشيا اي وربحينتا وركاي نو دياري محمد موسى الديري وزير دوله امنيه اي وزاره ارمها غودها سومااليلان يا محمد مخيل بقره وزير دوله وزاره ارمها دبدا او قيبه كميده ورباينتا كولا هدليي waxay markii ugu horeysay ka hadleen isku dhac sababay dhimasho iyo dhaawac oo magaalada Hawada ee dalka Ethiopia ku dhaxmaray Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayn inaanay wax dhibaato u geysan dadka ka soo jeeda qoomiyadaasi ee ku sugan deegaanada Soomaaliland iyaguna tilmaamay inay wada hadal ku saabsan isku dhacaas la sameeyeen dawladda Ethiopia Iran ila 82 maal ka jira jigjiga sidii lay sheegay xalay intii kale meelay kala joogan in la soo qaada laga yaaba in halka lagu aaso dadka la laayay ehelkoogii in badan ba halkan joogta Hargeysa joogta Boorama joogta Gabeel joogta dalkeenna siduu u dhanyahay kala joogta waxaan farayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inay dadka Oromada ah ama Itoobaanka halkan jooga aanay wax dhibaato u geysan waa ogsoontiin xalayto in laba lagu dilay maxuu ahaa kontroolka Cabdulla nina lagu dhaawacay meedkoogu wuxuu yaalaa talaajada wuxuu Hargeysa dhaqtarka Hargeysa sida daraadeed waxaan leeyahay dadka waxba yaan loo geysanin ha la ilaaliyo waxaan farayaa dhamaan baciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadka ilaaliyaan an safaaradayda Ethiopia waxay joogtaa imika herer area ay joogtaa ilaa jigjigay imaanayaan waxa la baaraya kiiskaasi sida uu dhacay dadka dhintay Allah u naxariisto Soomaali oo dhan ba magac Soomaaliyeed oo dhan ba ku jira meesha doonaha jooge marka waxa waajib uu case-kan oo aan baarinay inta go'aan rasmi ah laga gaariyo Ethiopia oo aan ka wada xidhnay inta go'aan rasmi ah gaarayno in nabadgelyada dhinaceena la ilaaliyo oo dadka wax loo dhimin waa qoomiyad ba Ethiopia ay wax laysay ba leeyahay marka baaritaan ba wali lagu jiraayo safaaradda halkaan noo joogtayna baaritaanka Cabdillaahi